الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أمد سمالي لان لما أنتود وحن كتع سيدين إياه وحين ما أنت كاد عيد ذلك سمالي لان وحن تعزي أدري إياه قويسسكي يقارن كبا يأهلكي أي كاد انتين تدكي ما أنت سدار نصيب درخلاء ترى حمد القيب كم إذا سمع لك تريد أي تذكر أقولته وحنا هيك رجينا يا أنت ضاو عنا إنه عافي ما تصير ما أنت ومدى سمع الآن وحي موجسي مد مدى هذا يا إن أي دل كذا يا قرن كذا هي علن كذا وأمة دستها دفاع عيسى دور ديسة ين بتقولي ديسة ولا يا المانتا واحد عي دمشو يا دعوة يا خسران لا باهنين دبعتا دتك أمة سنة يا قايب النجمدة أو أبر يا دعي خسارها أو كو على ولدك oo ilaa hadda wada oo imkana ku taamaysa ayaa geysatay khasaaraha intaa leeg waxa geystay oo waliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay ka taagantahay waxa ka mas'uula gudoomiyaha xisbiga wadari gudoomiyaha xiska xisbiga oo cid iyo gudoomiyihii hore ee xisbiga wadari su'aashu waxa weeye maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu badgeliya muddo lix bilood ku dhow waxay caalamka iyo umadda Soomaaliyeedba ku ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen abaabulayaan mudaaharaad salmiya waxay aad ugu dhaganaayeen distoorka noo ogol iyagoo xeerar kale iska dhatinaya in badan oo wax garada iyo Soomaaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanna waxaanu isla ogol lahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno inaan aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta abaar leh bad xidhan leh dad badan oo inaga ka mid ah dalkeena caawa oo laga yaabo intoodu badan iyo gurmado baahan abaar leh iyadoo intaas ina haysta waxaan hubaa حتى عدد كأعضين أيها وداري أما أعد سياسة رأسا إن أنا أرنتارها لك أحي عقلي السليم كي هنا مانت إن أنا أرنتار لح برود كسو دقالنا ناشا مقبنين دولة دهان كوبيتون كوحي وقبس دينا وحي أحيد وحي أغايين إن وفود عالم يوبضين مانت درخو بسوائك تاي بربري هالكمبا مركا odayaasha waxa u muuqatay inay ku hirayaan madaxtinimo oo guul ku gaarayaan Soomaaliyeed way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad u arkeen taasina waa ra'yi qaldan waxa sanasib darra ayadoo maanta waxa is dhaceen inay haddana maanta media kale yihiin oo aanu sii wadana dagaalka joojinayno waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummadii Soomaaliland maanta lixda goolba diideen inay u soo baxaan boqolkiiba shan iyo sagaashan dadkii inay diideen oo nabadii qaateen oo ganacsigooda xireen oo khasaare dhaqaale qaateen oo aan maanta ku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliland ee gobolada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen iyagoo kala xisbiya ah oo mid walba qofka kale uu doonayo uu doorto laakiin in qaranka ilaalisay ummadda Soomaaliland oo ay ka galad weynadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hoggaamiyaan iyaga aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqayaa walaalayaal maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay shan qof saddex hargeysa ah iyo qof hargey ku dhintay ceergaabo iyo mid burca dhaawacu waa badan yahay
كل بقول هو كله يا أمه وراب وكله يا إنه جرب بقول واحد نصيب راه لا وعاء بقول كيبا لحزن إن كبر إن يهين إذا ما ذكرك أو ورف يشيد يبود يبر يقار حبتك يا لامبا وحال يسويدين كره قدومي حسبي يقدومي هوري حسبي أو سياسة مريكاهي أو أيضا كي قرنك كو أبابنا يقين رضي على ما لن يرضي أو رصاصنا الكرة داية أو نقحانو بطولين أو دون أيام مقالة دي إن لغا إلا لي مركالنا وضادا هلا مرو إن لو أقول هذا يقول حفيز كاكي كم ظهرات أما كاهد اللي يجي أو وهمو ما يقينو السوق ويني سوق قرو أو قرنك خلخر قليل أرين تاس waa su'aal taagan wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tala ah caawa ma joogto halkan caawa waxaan u tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimanka oo kaaliyaal ah nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo la soo doortay oo loo dhaariyay inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareera ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qaswadaya kuna calooda una haystaa inay tahay xisaanadu haystaan uma loo haysan maay tahay xisaanad waxaan caawa halkan u yimid oo micda tahay qaranka soomaaliyeed inuu tacsiyadeeyo cidda eeddaas dushka saaran tahayna aan tilmaamo qaran kana waa maad qamad nimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wada jir lagu hortago fidnada iyo qaska waxaan intaa raacinayaa u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaab la gashaba in aan u dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe waa laga hortagayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada tusaalihii ugu wanaagsana shalay baanu bixinay waa markii u horreysay ee dowladda soomaaliyeed 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaal dhiso waxaa loo sheegay halkay tegayaan waddaday marayaan ammaankooda la sugay waa muuqan weyn waayo uma muuqata taas iyaga dhammaan ciidamada amniga wasaaradaha dadweynaha soomaaliyeed xisb kastoo yihiin waxaa kow ah nabadda sidaa darteed mudaaharaad intaasaan iga furan waa laga hortegayaa waana dembi qaran waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada maa haddii muqradiyad loogu gabar maayo xorriyatul qowl loogu gabar maayo labadaba isaga kusoo dhumanaya qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashadooda lay dhaawacooda laga ilaaliya waa kowka oo qodob dadka ama media ama golayaasha fidmada wadaana waa dembiilayaal labaad hay-adaha qaranka u xilsaaran sharciyadda laga marinay waana ka mariya iyo ummaddu inay sidii hore waday ay wado haddaan intaa kusoo dhaafano xurka hadalkeenna waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani iyo guddoomiyaha haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badan mudaaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay kala dhaqanka nahay iyo innaga dimuqraadiyadeenu waa isku mid maaha dimuqraadiyadda innaga islaamka haddaynu nahay dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay waxa ka sarreeya innaga oynu aaminsannahay ilaahay koonkana abuuray wixii uu reebay uu xaarantinimeeyey sidaa loo reebay dimuqraadiyaddu fasixi mayso distoorkeennana
waxa ku taala oon ku xardhan oo qodobka ugu weyna wixii shareecada islaamka horumaraya uu reebay. Shareecada islaamka hore waxaa kolka horeba baysa oo mabda'a koobaada marka ilaahay rumayntiisa rasuulkiisa laga reebo qofka bini aadmiga ah naftiisoo la ammaan geliyo xoolihiisa sharaftiisa waa ku iyo cirdigiisa intabayna ka ammaan heda waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. Diintu fidnada ayaa ka xoogwamay tiri dilka markaa horta aynu isla fahamno xoriyadda waa ilaah irkee inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaan u geyn iyo waxaan saabno aad ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf waana kabaa'ir dambiyada kamid ka mid dambiyada ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay markaa de sharaacadii ka hor timid distoorkeena way ka hor timid xeerkeena way ka hor timid xaalada aynu soo marnay awgood ha laysu dulqaato ha la adkaysto waa dhab dulqaad weyn waa laysu yeeshaa laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta wado uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed guddoomiyaha hore ee wadani iyo guddoomiyaha cid waa wadane maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharaad wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya 3 qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore go-aanka u gaaray muddo sanad ku dhow horteed talada u gaaray. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa caradii taageerayaashii xisbiga wadani. Maxaa dhacay guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maarin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa ka difaaya inuu saa yeero? Guddoomiyaha jooga waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo gardaamo mooye aanu maalinna wax xiiro siinin oo uu si baylaha u helay dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqaayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labada qodob waxaa ka dhashay caradii taageerayaashii xisbigii wadani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geleen ku dhabar jabeen ee cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba in had cad ay faran maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay caradii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. 3 qodob waxaa cirro loo sawiray oo run mooday haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha iminka waa laga yaacaa siriraan ku filib ka daawaday. Waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madax u gaarayo cabdo khalf xisaab Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho labadaa waxaan ahayn ninna hore uguma gaarin haddana ku gaari maayo.
waxa kaloon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas wadani jawaabtii ummaddu ay siisay toddobadii gobole loo siiyay inay ka ayeen mudaaharaadaha jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal cid waliba xataa kuwa u codinayay ay muujiyeen codka xaq baad loogu leedahay haddaan kula ogolaana laakiin dagaal iyo fidmo gelimeen oo dadku ka magaalo kasoo joogsaday 1,500. Haddaan intaa ka cabbiro waxa waxa noo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho iyada oo waqtigii madaxtooyadu sanad ka hadhay dadka waxay ku jahwareen doorasho 13 November waa January bilaabay doorashada madaxweynaha qabashadeeda ayaa ka mas-uula maanta la qabanaya ayaa sharciyeeya doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso layskuma diidana weli laama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo bidiraya doorashadii laba qabanaayo waa la ogolyahay sharcigii tahay wii noo yaallo 13-ka ayna sugayso fagaaro walbana waa laga sheegaa bal haddaba 13-13 iyagu xaggee ka soo galeen waxaa laga rabay xisbiga waddan inuu tabantaabiyo oo caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha oo maxaa kaga soo beeg sharciyada baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dhegan wulaadaan dadejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka oo ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub mudday la hareen 4 bay soo daayeen 3 bay diideen xisbiyada mucaaradka maxay waqtiga u reebayeen kuwa waxa u qarsoonay oo sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ay la tartamaan oo ka adkaada taa waa aba la gartay hase yeeshee markii majoritiga dhaafay waa lagu qarciyo oo way howlgaleen mar qoran ma waxay leeyihiin door hana diiwaan geliyo ururada siyaasiga waa hagaag haddii ururada siyaasiga la diiwaan geliyo oo caawa 15 talabadii hore ka gudboonay dhaqaale shube 45 bisha ka bacdina tira soo bixi doonta tartanka gashaa iyo 3 xisbiya jira oo wadaa la hayo waxa uu qarsoon xisbiga wadaani iyo u cid oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan yayna la tartamina aan qas gelina ururada imika tartanka galaya oo sharciya oo weliba labada nin maanta isaga ay isku bedelay wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeixay hawsha sharciga waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka 7 xunood baa loo geeyey ayaa loo dhiibay bar bay soo daayeen intay kalena way reebeen fasax 2 biloodna waa la galaayo way ku beegeen haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba wadagar haystee yaad ugu cabanaysaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland xisbi kasta ku jira hawl kasta hay ninkaa doontaa jeclow oo dooro kaa doonta nabcow ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo hakatay lugta jiyaan doorashada madaxweynaha dadkana ay ku dagaal geliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba hadday waqtigeeda timaado oo duruufaha qaar hadday kuba yimaadaan oo su-aasha ah lama qaban karaya ay maqlaan dadka haba xanaaqeen oo hamudahraade laakiin oon tiriba maxaa dadka loo leynaya maxaa cidmada loo leynaya maxaa dadka loo burburinaya
taasina waa qodob doorasho lugta ay jiideen haddana dadka ay kuleynaya hana la dhegaysto oo dalku ha la wada yeesho oo talaha laysa maqlo waa guddoon diinta ayna faraysa dhaqankeena ayna faraaya anigaa ogol maxaa mayd ugu dambeeyey kaa la sii sido saddex cisho ka hor afar cisho ka hor waxaanu u yeedhnay guddoomiyaasha labada xisbiga mucaaradka madaxdooda inaanu ka wada hadalno haddii aad ka qabsatay shir ee mudaharaad salmiya aynu weydiinay habkeeba ugu nabad badan inu ka wadashana u cid waa yimid xisbiga wadan madaxdiisu waa diidaan a timaado dadkooduna waxaa lagu dayaa gelinayaa dhallinyaradooda dictator baana qabsaday tala laynooma ogolaa waa layna xumeeyey aan wax iska celin shirkiisaynu u qabsanaa mudaaharaad aynu ka wada shaqeyno nabadgelyo umadeenaa ku dhibinna way iman waayey labadi cisho saddexdi cisho guddoomiyihii hore guddoomiyihii dambe madaxdoodii waaweyneyd guddoomiyaha cid baa anaa ka wakiila oo waan midaysan nahado anay soo farteeno waxba ka fulinaayo dee nama qabato bay anigaa wax rumeynaya waay laba waxbay qabsadeen ku dhegay nabadgelyada waan waxba soo umayn mayno noosha asteeya meel aan ku qabano iyo qaabka laba cishaa nala fadhiyay ninkaa guddoomiyaha cid wasaaradda shan wasiir baa la fadhiyey keligii mar walba wadan waa diiday hortagi baa inanka kaadi badan waa loo gobolbadiya dowladda dulqaad ha muujiso wixii aynu ku heshiinay inoo dana wax la yeelo waa laga yeelo waxaa lagu heshiiyey maadaama ay warqad soo wada qorteen oo aan codsi ahayn inoo ansixiya ah way diidayaan codsi se sharci ugu dhigaayo oo ay ka baligsan yihiin oo fidmo wadaa waxaad ku qabataan isu soo bax xafiisyadiin horteeda taageereeshiina kala hadla caalamkana u sheega waxaa laydku haya durbe mudaaharaad iyo isu soo bax dadkuna waa kala jaad mudaaharaad waa dad socda laga yaaba inay qaar cadhaysan yihiin magaalo ciriiriya dhallinyaradooda baagabudaa soo dhexmarideeda la garan kara wax ka dhacay isa soo baxu waa taageerasha xisbiga oo xafiiskoodii tagadoo la wacyi gelinaayo oo wixii kusoo kordhay iyo waxay dhibaato jiray iyo wixii wanaagsan loo sheegay saasaa lagu kartay waxay ku adkaysteen waxaa la yidhi war aynu saan ugu diyaar garoyno sabti ha noqoto qoladii wasiirada waxay ku adkaysteen in loogu ilo dadkii waa naag kala daadanayo in badan baana abrule maanta covid tokan ha loo ogolaa markii la sidaayga wasiiradii waxa waay anaga ciidmada hor u diyaarayna wadadii marayaa loo sheegay halkay ku qabanayaan baanu ka heshiinay xaruntooda in markay tegayaan iyo markay kasoo baxayaanba ay nabad kusoo baxaanba gobollada dhammaantood hargeysa mooyaane iyo ceergaaba waxoogay dheelo ay shaqay kacay markii hore si wacan baa la wada yeelay saasaa la wada yeelay way yimaadeen way hadleen way dhegeysteen burco shan iyo afar daqiiqa ka bacdi markay dadka hoydeen ayaa dagaal cusub lasoo kiciyo hargeysaa la isku haystaa ay ka kacay burcay waana casi hore u seexateen dhimashii dhaawac baa ka dhacay dadka hadda bala soo abaaburay oo labada xisbi soo abaaburay hargeysa halkii loo astaagay xaruntoodii ayuu dadkii tegay waxay ku dadkii ku qasbeen in wadada laamid ee halbowlaha magaalada la gooyo ciidamadii waxay ku yidhaahdeen halkiinaa ku ekaada wadada halbowlaha ah ee dalka isku xidha haw soo dhawaanin ee baabuurtu salka isku haysa iswada jiidka ciidankadii iyo dalka u kala shaqeynaysa waa la diiday shiid baa lagu bilaabay wadadii gaariya baabuur lasii diyaariyo ciid iyo dhagax iyo birista wadadii lagu daadiyey
ilaa 2 saacadood ilaa duhur, ilaa 11 ilaa 12 barkii, wada walba iska rogo kulan meel laga soo tuuro, iyo caruur iyo dhagax iyo ciid, wadadaasun in ilowa loo kala jaro maanta ayay kaga beegantay. Nasiib wanaag dadkii magaalada deganaa, xaafadaha deganaa iyo ciidamada iskaashanaya way ka hortageen. Mar qura wada isma taagin, mar walba dad baa qaaday mutadawiciina iyo ciidamada qaarka. Dhagax, waraf, faas, bud, ciidan tiro badan baa waxaa lagu dhaawacay. Marka dambe raas nool baa lagu dhaawacay, ciidanka lagu soo riday. Doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho. Waxaan leedahay taageerayaasha wadari, nabad ayuun baynu ku heli karnaa doorasho si nabada inuu cadahayd lagula kala wareego xeelka ciddii korba loo doorta. Qas laguma gaarayo. Arrintaa aada iyo aada loo dhigto madaxweyne ahaan iyo dowladana xil waxna saaran, ummadda maanta muujisay dareenkeeda nabadda doonaysa, ee shaqadeedii bayna haysay, ee khasaaraha dhaqaale gashay, ee dhaawacyadii wasaa ku qaadatay, ee dhammaan ka seexday ummadda dhan lix goolba, mas-uuliyadana saaran waanu nabadooda ilaalino, wixii fidmoodana ka qabanno ogolaana mumayno. Ciddii ciidamada ka hor timaadaana waa fidmo wale oo talaabo sharci laga qaaday. Dhammaan ciidamada iyo dowladana waxaa farayaa inay si xooggan ummadda hantidooda iyo dadka u nabadgeliyaan oo ilaaliyaan si ay diintuna farayso. Mar labaad baan mahadnaqay ummadda oo dhan, mar labaad baan ka tacsiyeynaa qoryihii dadkii dhintay. Dhammaan aynu qarinimadeena ilaashanno, doorashadana inagoo nabad iyo miirqab ku socono aanu waa doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.